السلام عليكم أصحابتها ولا أنكو صاحب من يوجا اسميل كسواد جوكتين اسكسونا قشو وعن رمضان كيانا قصو دماد دبضان وعاتا ايا رمضان كي ودوين كو عركي ولي بمحيكو عيدين هي حنان فاشيون بس حنان ولا قد في عيدان يدد بضان او امير يعنان يساعد كو عيدان ورياقي نقداي هي shaqadii waxa ku soo laaban 20 sano iska jirnaa miya shaqadii Ethiopia sameeyney am 30 sano iska jirnaa okay intaas waxa ahayd kaftan asxaabta wada aan ku saaxiibnay waa nasriintiina you guys waan salaamaya maalmahan waxa waaye ramadaankii soo dhamaaday ciid iyo waxba la galay waa la kala mashquula laakiin ramadaanka waxa ahayd it was amazing la yaab ajeeb bil waxa ahayd dad kasta ay uga faa'iideysteen siyaabo kala duwan qaar ugu faa'iideystay inay amal wanaagsan sameeyaan qaar ugu faa'iideystay inay dadkooda caawiyaan qaar ugu faa'iideystay in ay noqdaan dad mutawaddiciin ah oo dadka u shaqeeya oo aragteen dhalinyarada maalin walba intii lagu jiray Ramadaanka afurka jidad kala taagnaa qaar kala iyagu dadka sadaqatul jaariya uu aruurinayay aniga aan qayb ka ahaa oo walaalahooda saaimiinta xilligaas ahaayeen lacag badan ugu aruuriyeen dad badan oo iyagu aan farxad haysanin ayaa farxad loo abuuray Ramadaanka sidoo kale cashirada aan uga faa'iideysanayay Ramadaanka waliba sida free-ga Soomaalideena waxaan kala yaabay adduunku waxa ugu jeceshahay wax lacag la'aan ah waana la mahmaha waxaa la yidhi there is no free lunch qadiyo lacag la'aan ah ma jirto walaalayaalow waa lagu daajinaa marka soo dhaqaaqdin hee lacag lagugu taagaa dad badan waxaa arkaa war nasrine barnaamijka jiimka noo wada jirtay waa ka faa'iideysan jirnay macluumaadena ay you guys ahayd laakiin waa naga wareejisay khidmad aan ka dhigtay khidmad markaan ka dhigay qof bawaaba la waayay in yaroo daacada aan la helay oo ilaa dhowr gaarayo laakiin inta kale way wada dhuntay war aawe dadkii boqolaalka kunaaf milyanka milyanka kor u sii dhaafay oo ku xirnaa casharadaas walaalayaal lacag ma ka dhuumateen noo lacag ma la rabo inaad ka dhuumatiin wax kasta waxaa ka fiican caafimaadka quruxda jirkaaga iyo in mar walba ahaatid style jirkaaga ku qurux badnaada anyway cashiraan bixinay intii lagu jiray ramadaanka oo ku saabsanaa dhimista miisaanka dhowr cashira in soo duubay oo aad looga faa'iideystay marka arkay falcelinada kala duwan ee commentiga kadib dadka muuqaalada kale kusoo falcelinaya marka asxaabey waxaan idin ka rabaa aniga basimir shabaq biyo ku arooreynin sax cashiradii aa faa'iideen bal idinkoo daacad u hadlaayo wixii ay ka faa'iideen iyo haddii wixii aan idinku shubayay ee idinku shubmayn oo cashirada idin sharxayay wixii aan kala talinayay talada aa qaateen bal idhiirageliya oo farxadii ugu abuura commentigiina ha laga yaabo haddii aad leedihiin nasriin anaga waxba kama faa'iidin ba astamiira biyo ku shubaysay biyaha ku qaadaysay hoosna way ka sii daadanaya saaxiibyaalo ani waa jooji meeshaasaa ku xiraa khidmadeedii lacagteedii luuqluuqiga ku shaqaysanaa laakiin haddii aad rabtiin inaad sheekadan sii socoto inaad commentiga like share iyo falcelintiina la arko waa haddii socon weyso waxaa la mid tahay anoo baastamiir biyo ku daldalay biyo marka saaxiibyaalow haddaad rabtiin inaad durista goosgooska idin socoto falcelinadiina la arko macalinka markuu cashir dhiibo wuxuu jecel yahay inuu ardayga fahmo inuu fahmo ardaygana wuxuu ka gartaa sida exercise-ka ama layliga loo siiyo uga soo shaqeeyo ama assignment-igaba marka aad tahay levelka jaamacadda marka aniga assignment-iga idin siiyey shaqadiisa u baahanahay waxaan idinku soo horfadhiistay inaad idinla xisaabtamo isla xisaabtanka muhiim waa moogt aniga waajibka aan qaadanaya waxa ahayd inaan talo free ku siiyo iyadoo dadka qaar $150 $200 qaarkood $1000 aa ooga qaataa talooyinka noo ani ma sameynaynin intaas waxaa rabay dadka aniga ugu xiran iyo dadka kusii xiran inay dad qurux badan noqdaan dad badanaa umaad cunaya wiil Xuseen Xasan oo Facebook comment uu kusoo qoray oo dhahay waxaan dhimay 5 kilo gabar kaleeto iimaan la dhaho oo igu xiran ayadana waxay dhintay 7 kilo iyo bar ayay dhintay dadka ugu fiican ee ahaayeen commentyadooda aad ay dhiirigelinayeen dadyo kale taayeen commentiga kusoo amaanaynaa wax badan ay ka faa'in laakiin igu ma filna runta idin sheega intaas ka badan aa idinka filayaa sababtoo intaas ka badan aa idin geliyey marka asxaabta hawada aan ku saaxiibnay waa nasriintiina waa macalimadiina waa you guys oo markas idin diyaarsan laakiin aniga matoorkayga wuxuu ku kici karaa ama gaarigayga sheelarihiisa ku dhaqaaqi karaa adiga falcelintaa haddii wixii ay ku galeen it is fine waa ii sheegi kartaa hadday ku galin
kulay dadkii ay galeen aan la sii kaxeynaa macni dadkii fahmay oo ka faa'iideystay aan la sii wadaa marka waxaan idin kugu talagalay inaan idinla xisaabtamo muuqaalkaasi xisaabtanka lahaa dagaalkii cajiilka weli wuu socdaa kii caloosha weli wuu socdaa dulduul aa heli doontiin waxbaan idiin soo gaarsiinaa idin mahilaawin waan idin jeclahay inaad igu sii xirnaatiin cashir iska free ah idin waa ogaa lacag marati inaad dhiibtiine ma aqaan lacagta wax isugu dhejinaysiine cashir xoogaa free ahna marmana idin kugu soo tuurayaa oo ku saabsan ramadaanka kadib maxaa sameynaa dad badanaa waxay dhehe nasriine macalimadeena ahayd waa ku jecelnahay akhii ramadaanka kadib maxaa sameynaa ramadaankii laga soo laabtay jawi kale ku jirine maxaa sameynaa ma rabtiin ramadaanka inaad idin soo duubo kadib cashir ku saabsan oo miisaankiina aa ku dhimi kartiin yes hadday noqoto oo idinka dhan yes aa soo raadiin waa idin soo duubaa haddaa laakiin ka aamustiin anigana midiin soo duubaay ogaadahe ah sheekada waa isla xisaabtan waa baasha lacaga loo bedelay iyadoo lacag loo bedelay haddana aanay idinka idinma hilmaamin igu xirintiin saxaabteedaatiin waa idin jeclahay mar walba dhexjoogiinna iyo igu xirnaashiinna anay dhiirigelinaysaa asaxaabee soo hadlay soo hadla soo hadla soo yaacyaaca hadla hadla hadalkiinaa rabaa in lagu shaqeeya waa nasriintiina oo ramadaanka kadib idiin soo duubtay muuqaalkeedii ugu horreeyey ee baraha bulshada waa idin salaama meel walba aad joogtiin isla xisaabtan kuu bilowday commentiga iyo sheerkii likta ha laga yaabo isii aa dadkii waxaan gaareen aa uga soo qaadiin xogta maadsinidiin waa idiin salaamayo guys bay bay intaan ku kulmi doono muuqaalada kale ee cajiibka ah ee dhimista miisaanka ku saabsan weliba kuwooda friiga